waxaan nasiib u yeeshay inaan maanta ag joogo istaaradii Jabuuti ugu waaweynaa waqtiyadii 80-nadii. Waa halkan midigta waxa iga fadhiya waa Caarif, halkan waxa iga fadhiya Ismaaciil Cumar, Aadan Baabulo, yareeriskii dambe oo Mandelaan. Marka rag qaali ayaan maanta dhex fadhiya. Waxaa iga dambeeya Maxamuud Shanle, Cabdallo oo isaguna Norway nooga yimiday oo nin qaali ah ayaa meesha nala jooga. Farxad iyo reyreyn baan caawa halkan reer Jabuuti uu ku haynaa. Ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaanna waxaan u rajaynaynaa khayr iyo horumar iyo barwaaqiya nabadaas iyo horumarkaayo noo sii siyaada. Asalaamaya, magacaygo Mukhtaara Maxamed Cabdillaahi. Waxaan halkan ku soo wada dhaweynayaa ciyaartan qaaliga ee maanta halkan ka dhacday, akhyaartan reer Jabuuti isku wada timiday. Markastaba sidan aan ugu kulanno, waxaa muhiimiyadu tahay loo wada ciyaaraa walaaltinimada, inaan ilaalino, inaan isku duubnaano, nin kastaba fikrad uu doono ha yeesho, laakiin haddana Jabuutiyanimadu inay naga wada dhaxayso oo laysku yimaado oo na lays ilaawin. Muhiimiyaddu ay tahay markasta aan ku dadaalno inaan maad aragtay aan caruurteena laftigeyga aan isbarno ayaa loo qabtaa. Marka waa ciyaar markasta la qabto. Waan walaalahay reer Bristol iyo reer Northampton oo maanta halkan nagu soo booqnay, ladadna aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan halkan weliba aad uga salaamaynaa, salaan u diranaa irtideedan UK oo aad iyo aad iyagoo aan ugu mahadnaqayno markasta dadaal aad la noo muujisa oo halkan markasta har iyo habeen nala joogta. Waxaan halkan ka salaamaynaa ciyaartooyinkii Jabuuti meel kasta ay wada joogaan, ayaan aad uga wada salaamaynaa. Waan isoo wada salaamayaan halkan waxaa wada jooga ciyaartooyinkii qaaliga ee ka wada ciyaarayay xera kubadda ayaa jooga iyakuna aad magacoogana waan igu salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo kale madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyakuna salaan qaali ah halkan looga soo wada jeedinayaa. Reer Jabuuti halkan ay wada joogaan, waan isoo wada salaamayaa. Aad iyo aad baan isoo wada salaamaynaa. Waka asalaamu calaykum. Waxaan ku wareejinayaa walaalka Shariif oo isagana dhowr kelmadood dhahay. Waalaykum raxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa reer Bristol oo maanta xagga nagu soo booqday si aan u ciyaarno ciyaar ka dhexaysay London, annagoo degan London, West London, annagoo ugu tagnay mar hore halkaas, iyagana dib halkan noogu yimaadeen. Waxaan ugu mahadnaqayna si fiican inaogu yimaadeen. ciyaartana waxay u dhacday si fiican. Waxaan halka salaamaynaa dhammaan ciyaartooyga reer Jabuuti, gaar ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay maaragtaana ciyaar wanaagsan baa halkaa ka dhacday oo ciyaar saaxiibtinimo ah. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Okay, asalaamu calaykum walaalayaal. Horta marka horeysa waxaan xaggan mahad gaar u celinayaa innamadii soo qabqaabiyey mashruucan iyo kulankana meesha ku kulanay. Innamadaas arrintan dadaal dheer soo galay ayaa marka horeysa mahadle. Anigoo ku hadlayaa jaaliyadda reer Jabuuti magaalada Bristol ka timiday ee kasoo qayb gashay xafladan. Marka horeysa waxaan salaan gaar ah u dirayaa shacabweynaha reer Jabuuti meesha doonaha joogay, gaar ahaan kuwa dhulkeenii joogay iyo adduunka daafeegaba. Marka horeysa salaantaas qaaliga iga gaarsiiyey. Marka labaad waxaan horayaa laba kelmadood oo yaryar oo aan isku dheeraanin. Maamaha Faransiiska waa tiraahdaa nul na le monopole de l'amour de la patrie, nul na le monopole de l'amour de la patrie. Hadalka fiirsada cid si gaar ah u leh jacaylka waddanka ma jirto. Jacaylka waddanku waxa weeyaan waa kubadda meelaha ku ciyaari jirnay iyo isku arki jirnay, Turitaaniya meel la yiraahdo jirayso oo soo daawan jirnay. Waxaa ka mid ah liiseega la isku arki jiray, kooleeshada la isku baran jiray. Waxaasoo dhan waxay abuuraysay kalgacayl iyo jacayl gaara oon cidba cid la eegi jirin oo ilaa maantana isku jecelnahay. Miyayna hayn? Marka waxa weeyaan kalgacaylka saan u sii wadi lahayn, aan u sii xoojin lahayn markasti inaan ku dadaalo weeyaan dagaalka iyo la galo insha Allahu Tacaala. Intaa baan kaga bixi doonaa hadalkayga, inoo adkeena insha Allahu Tacaala. Horta Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu kee wada keenay, inagoo da' walba leh laakiin u badan 40 iyo wax ka weyn. Kubadda maanta kulli kubadii kaleen ciyaari jirnay, tan way ka dugan tahay. Waxa weeyaan rag yar waaweyn alla weynayaan isugu nimid oo kaugu yari yahay 40 jir. Marka tani kuwii horeen ciyaari jirno dhowe ku wada dugan tahay. Waxaanan bilownay waa ciyaartii labaadan ciyaarnay reer London ayaan maanta la joognaa oon marti u nahay, oon iyaguna noo yimid 2 bilood horteed. Marka anigoo aan wax kale ka hadal,
إن كبدة لونك سكوبان دوني يا كبدة سالو سيودي لهين يعني يعني دوني مركا كبدني سيو لكسن بود على سالمان توجدين وحي كبدة يورثك دعية بدي سالك بدي سالو أتكم هاتسنتين ريلاندن ها ها آه سودوين تا ونكسن استا شرفت لنا سودوين سالو أتكم هاتسنتين الله غنى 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 yaan jacaylaysan reer noorta la maanta nasiib walaa go'a kooyna la joogan iyagana sidaas oo kale iniguna marad u tagtiin aan iniguna maray niimaadaan anagana maray nooyimaadaan marka sanadkii hadii la kala qaybiyo cidii kale inta ku soo biirin doono waan arkay inaan inta ku sii wadno oo sanadkii marka la kala qaybiyo afar jeer aan ka wacan ka ciyaarno marka every 3 months oo kale hadaan da qiyaastoon maamulkeegana maamulkeena aan isla wadno yaa wanaagsan maamulka kulli sidii bilowga aan ku bilownay waan deewaan ka sii ballaarinay maanta maalintii aad noo timaadeen aad bay nooga sii qurux badan tahay marka insha Allah taala abdullahi ila ilaahdo waxaan saasan ku wadanaa aniguna kulli dabal wuxuu talaad iyo dhana siilmaad nagu soo biirnaasiin maamulkaasi waad dalawada siin yaa marka kulli de waa fursad bay noo tahay fursad bay noo tahay markii aan sarki karnaba iyo wada sheekaysigaas ku bid ciyaarteeda annaga nagala qaybo badan iyo ciyaalkii lamaantooda jooga dadka meel dadku yiri leexin kartid oo ciyaaladeenina wada joogaan at the same time oo isbaranayaan yaa farxadada noo marka insha Allah taala aanu intaas kaga bixi taas aanay noo balama inaan sanadkii laba jeer London maran saragno nooratan maran saragno oo iyaguna mar loo yimaadaan anaguna mar u tagno marka hadaan arno rag kale oo inta laaleego rajibutiya oo ingiriiska degan na iyaguna saaso kale aanu ballaarin doona adoo leeda intaan ka bixin si gaar ahna inaan u mahawad aan la deewu gaatan rag labada inay noogu waaweyn maanta halkan jooga Ismaaciil iyo Aarif ay hiilaad sacnaad siisan ayaa noogisan laha odayaasheena saan u aanu xitraano oo soo dhaweyno aanan de kuwa kale aan ku soo biirinay maamul iyo سياد بلوبا ليلي هاي سياد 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 سراكا سياد سراكا سراكا يا مبارك با يا مبارك با يا مبارك با كل حاجة مالينا يا استاذ هذا مركز الله يقو اسماعيل بلودي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين السلام عليكم رئيسي وحن كيلو نورتو نكن حامد صاحب كان وقت كان نهور النوجيمد ما هذا ورث فهمت النوجيمد وحن دوني أنا سأسألك تمتيني سكرت انت او شيخ محمد وا انت دوني انا شيخ لكن واخو درسنا لبا شيخ واخو درسنا رجبوتي كما نولا لندن يا بريس كما نولا وحن دوني انت لا غرانيو امبا برمنغهام امبا مانشستر امبا ليفربول لو سو اوريو تيم لا سميو سي ان انت يو كي دون جوكتا اسكو تكتغنو سا يا او وخي اي شيكدي اي فيناتو بناتو اسكو برنو رجبوتي انا اسكو برنو لا يابا حدان ديب لاسكو فيرسو ان نوبون نو دونا الى 12 با تيم امبا 12 تيم نو دونا دي ودو سكن برشدة لكن هذا انا اللي اقدم وحن ام حد نقيا ادي ادو ما حد نقيا دكان هلال هلال لندن سينو سدوين شرطن سدوين ادي اد بني اني ما نقنا وانا غوشه ان سي ما انت ان سي انا قبل سنه وحا وي وانا قفكو غرتا انو بديه يا لغا بديه وانا قتل لبد قتا marka inagu wax ku eerna walaalnimo ku eerna ma hadii ma aanu ma eerno walaalnimo iyo jacayl aan ku nimad ku eerna wa salaam aragtay oo barakad bismillaah rahmaan rahim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat arfa wa sahay aad iyo aad horta aanu hadalkayga waxaan ku bilaabaya mahadnaq gaarun soo jeedinayo qoloyinkan reer noorda london aadiyo si fiican bay noo soo dhaweeyeen qada fiican weyn isiiyeen ixtiraam badan guushaad naga badiseen maanta waan igu hambalyeynayaa hadalka badin maayaanu bal inta waxaan ku soo koobayaa walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo muwaddada inaan sii wadno sida daraadeedna
waxaan taageersanahay fikradda uu inashan la soo jeediyay ee arinka hadii la sii balaarin karo in la sii balaariyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida dadka amaanta ah isku yimid hambalyo waxaan u geynay waxaan marka warsa salaamaya reer Bristol oo noo yimid oo in badan doorkii horeen u tagnay naga badiyeen xogaa dhawaaqoogii soo gaaray maanta waxaan leenahay badintaan iga badinay aad baan ugu faraxsanahay laakiin idinka mahad idinka talabaad waxaan doonayaa ninka meesha fiican in maanta ku caweyno inoo fursad geliyay Cabdixakiim aad buu ugu mahadsanahay isaga laantii fursadna fiican maanta noo ma hirgasheen marka maanta waa sidii aan xaafad aan leenahay oo kale insha allah haddaan marka mustaqbalka dambe aan samaysanno meeshaas kalaa xaflad noocaas oo kalaa in walaalkiin aan isku halayn karno baabuur baan noo yaalaa oo haddii lagu bixi karayo Soomaaliland kana walaalihiin waan ka qaadanaa talabaad waxaan doonayaa ummadda reer Jibuuti waxaan leeyahay sanadkiiba dhammaanaya 2017-kii insha allah waxaan leeyahay reer Jibuuti dhammaan everybody xaggan jooga sanad wanaagsan iyo qofkii wax iska bedelay noloshiisa fursadii maanta u noqoto ya qof kastaba siyaaso marka saabaan hadal kuma dheerayn soo dhawaada aad baad maasantiin way ni kaadde saaxiibkay axmed xaragan aad aad ayaan xaggan uga salaamayaa wali aad culus daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee la socday barnaamijkani barnaamijkeenni Jabuuti ee RTD UK oo maanta aan ku soo qaadanaynay ciyaaraha ragga cuslaaday ee reer Jabuutiga waxa ay ciyaar dhex maraysay magaalada Bristol dhalinyarada reer Jabuuti ee cuslaatay iyo kuwa reer London barnaamijkeenni intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayna waxaan iga tagaynaa sidaa iyo salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.